sida wararku ay sheegayaan dadka qaarkood aya la sheegay in raggii burcad ahaa ee soo karay markabka ayaa riday xabado cabsigelin iyo digniin ah iyagoo kabtankii iyo ku-xigeenkii maxbuus ahaan u qabtay xogtaas aya marki orges laga helay cod uu soo duubay sarkaal sare oo markabka saarna mahadda ilaahay cidina ilaay hadda waxma noqonin ayaa kamid ahaa codkii uu soo duubay sarkaalku codkaas ayaa wa la wadaagay wakaalada wararka roters shirkada iskale markabka kadib markii usoo diray ninkaasi toddobaad kadib markii ay waxaas dhaceen ayaa markabka mvy cabdalla waaa

و او اي حتى ضط من بلقوه عبر عدد الديماده ددون قوم كيلو تي لثموت

hde hoos bay soo socotaa maalin walba hoosba soo dhaca hadho w biha jan kadiba marka ay maraso ila bisha jana mar nt daa hoosudg oayhooidnada wa usoo beegnta madab maada dad badan oo soomaliy waay ku timaam in aada ukulha waasugu darsaday laba marxalood maaro oo iska kulul gaa ahadhulka xeebaha وانت بدن نسكبها كلها ده بيش صدحات ايوه كليشة او طبعا حلقان او كليوة كليشة تاسان او قبضا او حلق الروك ويسوس او قوقي او لسوقي تاسان كنت سياد رايد ايو حالا شاقي مركي وقولي زين كو شاقين تاو كلها الكاعدة او دران اي قبي اهام بخليس ااد اوين اي قليكرته هو يوين كا المها iwaxaana la sheegay inay taasi keeni karto wax loogu yeedhay in ilmuhu ka dilaaco sidaasi waxaa lagu soo bandhigay culmibaarista dalka hindiya laga sameeyey daraasaadda waxay ogaatay in halista hooyada dharaysa ay aada ugu badan tahay sidii markii hore loo maleynayay marka ay ku dul shaqeyso tan ama maralad noocaa al dadkan aqoonyahankaa waxaay haatan qabaan in hagaaga kuleylka uu saameyn ku yeelan karin haweenka kunool cimilo kuleyl kliy laakin sidoo leklyr ay sioo alsamyn ku yeelan karta wadamada kale caaamsida nr waxaa muhiima in haweenka uurkaleh ee shaqeeye ee aduunka oo dhan inay helaan talooyin gaara xiligaoo kale eed boqol oo dumar oo uur leh oo kunool gobolka tamilnadu ee koonfurta dalka hindiya ayaa كقيب قاتي دراسات أن أولي بلابي لبدي يكون يتطوي تمان كي كل يد عفمات كبل شدة سير مران تشان إنستيتيوت أوف هاي إدوكيشنال أند ريسيرش إلوزو قابي سير في ها أي مجلة تشناي عاصمة قبل كتمل ندو أي سمية دراسات قياستي كلا بردت كي كقيب قاتي وح أي كشقيين شقيين أي لك كل من كل الأعضاء صرية سدى بيرة فورنوين كبلوكيت جا كبنان كلا وراه كوا كلا

خجنا إحساب تقول درس صدام قبل هنا لون حريستا مركي أول كليه تربيع الكورك وعلى عدل من سيد الدوشة نقيمة عليه وجان كجان دنيا دني هاتنا عنفيري يمن كحدي يمن يا ور لجاب له صوص عرتي كحدو وحاي كدو بدي دلك الرجال بيتك وحنا وش يكتي دلك مريكا كا يا إنجليز كإن أي وديار جروبان وحاي أوكي يا تي

ay sababi doonto in maraakiibtaasi ay ambadaan oo ay ka dhacaan dalowyo baas wuxuu ka digay inay tani tahay barbilow dhanka kale tan ayaa imaanas iyadoo conton weerar la sheegay inay qaadeen oo qaar badankoodi a wada guulaysteen ila hadeer to

dagaalka aan lagu khasiri doonin in kastoo oon la hubin sida loo isticmaali doono tan ayaa imaaneysa iyadoo dalkaasi ay dhowaan iyaguna lacagta faraha badan siiyeenee masar isaguna ula daalo dhacayo wax loogu yeedhay dhaqaala daradii uu weyneyd kadib markii shidaalka dowladdu ay cirka kusii shareertay dowladda ayaa ku dartay ilaa iyo koob iyo toban pound oo markaasi kordhin calaa galaan sida ay wararku sheegayaan calaa hal literba taasoo ka dhigan ayaa la in kor uu u kaci doono qiimaha shidaalka ee wadanka loo yaqaano masab madaxweynaha dalka maraykanka hore ayaa xaaladu ku xuntay kadib markii ay qaaday tallaabo dadka dacweyney gobolka new york taaso ay kusoo rogeen in markaasi laga rabo lacag bown oo gaasa aa milyon waxaanala sheegay in qaar kamida hantidiisa ku taalay westcester g la weerr lagu aaday dowlada marykn ayadons laagaasiangusolia laa arthur ergngron ayagorsi sheegin trump isaga iyo wiilkiisa latrmjiyo sidooaletrm iyo xubno kaleururrinala hea قد فيه ووين وين سياد (الأسماء) لسندليني

laakiin labada nin ee kasoo muuqday maxkamadaasi ayaa sheegay inay arintani ahayd khalidkii ugu weynaa ee iglan ayagoo ay ahayd ina marka horeysi loo dhaariyey inay badbaadinayaan muwaadiniinta dalka maraykanka si isku mid a aan kala soco lahayn hawosnimaal wararka wcala dhinaca dunisda qaybta afraadh